kulan wacan daawadaya halkan waa Somali Live Media ku soo dhawaada wararka ugu dambeeya ee Soomaaliya iyo caalamka qodobada wararkana aan kugu hayna xilligaana waxa ugu waaweyn dagaalada culus iyo madaafiicda lagu garaacayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo wali sii socda maamulka Somaliland oo lagu eedeeyo dadka ugu badnaa inuu halkaas ku laayay tilaabada culus ee la qaaday iyo dhinacyo badan oo si adag kaga soo horjeestay ayaan halkaan kugu soo gudbin doonaa kacdoon culus oo ka dhana Muuse Biixi oo bilowday mar kale qodobada kale ee wararkana aan kugu haynana waxa ka mid noqonaya maamulka Puntland oo qaaday tilaabo culus oo ka dhana dawladda federaalka Soomaaliya haddaba Siciid Cabdullaahi Deni lagu eedeeyay qorshahani ayaan halkaan kugu soo gudbin doonaa iyo dawladda Imaaraadka Carabta oo saldhig ciidan laga siinayo gobolka Gaardafuu ee maamulka Puntland haddaba sababta ugu weyn ee ka dambeysay iyo tilaabada Imaaraadka uu qaaday xogaha kale ee wararkana aan kugu haynana waxa ka mid noqonaya Kuuriyada Waqooyi oo ku dhawaaqday tilaabo aan si weyn kaga naxisay Mareykanka iyo xulufadiisa haddaba tilaabadaasi maxay tahay madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi oo asagu qaatay tilaabo weyn oo si aad ay ula yaabeen dad badan fadlan wada muuqaalkan hadduu ku soo gaaro si share gare si aanu helna saaxiibaadinkoo kala waa ku mahadsantiin daawashadiina iyo la jaanqaadkana Somali Live Media subscribe saar nagu soo biir si aad kaga mid noqotid saaxiibada sida joogtada u hela xogaha xasaasiga halkan aan soo galina muuqaalkan si share gare si saaxiibaadinkoo kala u gaaro haddii aynu ku bilowna magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool wali waxa ka socda aan dagaalada culus ee u dhaxeeya beesha dhulbahante iyo sidoo kale ciidamada ka amar qaata madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ciidamadan ayaa lagu eedeynaya dhibaatooyin waaweyn dadka shacabka ah inay u geysteen ayadoo wali ay soo tarayaan baaqyada kala duwan ee socda haddana dagaalka ayaa toddobaadkii saddexaad galay waxaana halkaasi dagaalada ka socda intooda badan ka dhashay khasaare weyn kuwaas oo loo geystay dadka shacabka ah gudaha magaaladaas ku ciidamada Somaliland ayaana burburiyay goobaha danta guud iyo sidoo kale guryaha dadka shacabka ay ka deganaayeen gudaha magaalada Laascaanood dhinacyada beesha dhulbahanta sida garaadada iyo sidoo kale dadka shacabka iyo ciidamada jabhadda SSC ayaana sheegay ayagu inaysan aqbali doonin tilaabooyinka aan ay qaadayso Somaliland ee ka dhana aan ayaga maadaama ay ku dhawaaqayaan xabad joojintaas uu ay sheegeen inay tahay mid la doonayo ayaga in dabin siyaasadeed iyo shirqool weyn loogu dhigo maadaama ciidamada Somaliland ayagu ay qaadeen tilaabooyin farcelin xogan ay ka dhalatay kuwaasi oo si weyn u saameeyay dadka shacabka marka la fiiriyo dadaalada socda iyo waxyaabo badan oo dhinacyadan ayagu ay sameeyeen iyo waxa xilligan loo baahan yahay in la sameeyo si loo joojiyo dagaalka Laascaanood ma ahan kuwa isqaban kara waxa ay sheegeen jabhadda hubeysan ee SSC in ay kala holo aqbareen xabad joojinta lagu dhawaaqay intaas wixii ka dambeeyana ciidamada Somaliland ay kala kulmeen falcelin la yaab leh taasi oo ka dhalatay dagaalka oo sii soconaya qabsashada goobo muhiim ah ayagu ay ku doonayaan inay kula wareegaan guud ahaan magaalada Laascaanood balse taasi aan la aqbali karin dad badan oo gaaraya kumanaan qof ayaa isaga barakacay magaaladan waxaana sidoo kale saameyn weyn ku yeeshay dagaalkan gabi ahaanba goobaha dadweynaha iyo sidoo kale meelo kale oo muhiim ah ayadoo dagaalka Laascaanood uu ka socdo oo si weyn aan wadamada caalamka xitaa saameyn weyn ugu yeeshay ayaguna ay soo jeedinayaan baaqyo kala duwan waxaana ka mid ah qaramada midoobay iyadoo sheegtay أن بقول سيداتن يشان كن أو قفا كبر كحين جودها مجالدا نكواسي سامين وينوكويا لا تسيدو كلنا عبسو وينك قبان دتك كنا لجودها مجالدا ولكواسي والدنيا أنا أودين مجالدا إن سكبر كعان الدجال كان أيكقحان Laascaanood ayaa waxa hadal hayn weyn ka dhalatay noqotay magaalada kaliya dhowrkii toddobaad ee la soo dhaafay aan beesha caalamka iyo sidoo kale aan wadamada kaleba ay si toos ah isha ugu hayeen ayagoo xilligan fiirinaya dagaalka u dhaxeeya jabhadda hubeysan ee SSC iyo sidoo kale aan dhinacyada aan maamulka Somaliland kuwaasi oo duulaan ballaaran halkaas ku soo qaaday dadka shacabka ee lagu gumaaday gudaha magaaladaas iyo sidoo kale dhibaatooyinka kale ee la geystay ayaana si toos ah ilaa hadda loo sheegin cid ayadoo mas'uul yadda qaadan doonta balse dagaalka halkaas ka socda ayaa marba marka ka dambeysay si cuslaanaya ayadoo dagaal kooban halkaas uu ka dhacay barqanimadii hore ee saakay isla markaana u dhaxeeya labada dhinac hadana waxa la sheegay ciidamada Somaliland ayaga in laga qabsaday goobo badan oo muhiim ah kuwaas oo ay kaga sugnaayeen magaalada Laascaanood iyo duleelkeeda askar badan ayaa la sheegay in dagaalkan lagu dilay kuwaas oo ka soo jeeda dhanka Somaliland dhinacyada beesha dhulbahante ee garaadada ay hogaaminayaan ayaan ayagu sheegay in aysan joojin doonin dagaalkan maadaama ay sheegaan in laga gardaran yahay wadankoodana lagu haysto deegaanada gobolada Sool Sanaag iyo Cayn ayay sheegaan kaliya inay ku qanacaan Somaliland inay isaga baxdo maadaama ayagu ay doonayaan inay dhistaan maamulka qaatuma isteed arrintan ayaana muuqata in si weyn ay u saameyn doonto Somaliland uu hogaamiyo Muuse Biixi وأعتقد ودي الوحالة سعتنا وركّا Somali Live Media أن مركّنا خديعنا إجنو مدحونها ما ملك بثلان سعيد عبد الله الدني أيّا قاضيت اللابع والأستاذي وكلنا الدولة الفدرالية الصومالية سعيد الدني أيّا دور كتضباط إلى سودا في وحق وذي قرشوي نوكو أدنه الشسيدة ولجّل الدولة الإمارات كعربتها أيضا ما ملك بثلان الدولة الفدرالية الصومالية مرن سياسات وين وكده حيّا خدنا الدولة الفدرالية الصومالية وحي شكتت اللابع الإمارات كعربته وقاضي إن نقضن تمت سوين وسامين كرت حرير كلابضة دينا وعنا أي كدك في الصومالية إن قرشهن ونقض متسعدين أسر تجلا دولة الإمارات كعربت وحي إن تاسي كدم بيجو حقيقة قرشية اللابوين كاسيو أي كتشو تشين سد ذلذ حل جان السعودة مركل لفيريو إن ذلذ أي سمين سد دولة يو حيابة بدن دولة الإمارات كعربت أيانا أيضا وضع إسكودي وين كاسيو حل جان لجوش جاي إن قرشهن ويهمد آد مهم وجوه ما دام أيضا نسوا وحيابة بدن وكأدنا حالة إن الجبل يسيدو كلا أرمها كوادن إن مشاريع ذا كلا دوان سعيد عبد الله الدني ودون يلعق تأذ كوفره بدن إنه كجبد شيء نيقاتن هذا سعيد الدني أيها السجو سوى نجوهن قلتاج يقاد شذا لعقتن وحاسل لعقته أن نقطتين مد مرن بدن وكل شيء لدون أيه إن بارتنا لجوس ما يفيل الصومالية أيانا تهسن أيدو لعقت سعيد الدني أدون الإمارات كنا سيدتها سوى ملايين دولار إن لجوس ما يدون وحيا بدن وسياسة حلو تاجيه مرن سياسة وكل شيء أرمها الديوان قلنت doorashada maamulka Puntland sidoo kalena ay socdaan xubnaha mucaaradka dawlad goboleedka Puntland kuwaas oo ayagu ka soo horjeeda siciidan iyo tilaabooyinka uu qaadaya maadaama xubno badan ayagu ay ku sugeeyeen magaalada Muqdisho kulama ay kaga aransanayaan xaaladda maamulka Puntland ay qaadeen haddana tilaabooyinka Imaaraadka Carabta iyo siciidan ayaa noqday kuwa si aad u mashquuliyay aan xiriirka ka dhaxeeya Soomaaliya iyo Imaaraadka maadaama madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud asagu oo sarraali ka ahayna wareejinta lacagtan iyo sidoo kale dhismaha شارع الدجاجة مامولك بوتلاند نعيدا أي كسمين يان لأنك كلام مدحونها مامولك بوتلاند سعيد عبد الله الدني أيها دوان وحو كوة شهنجها مقالة أبو دبي ودن كإمارات كعربتها سرجال سريع وكاترسان مدحتو يضا مامولك بوتلاند أيانا حقيقي سعيد عبد الله الدني ومال مهصو سعد وصفريا ذلك إمارات كعربتها كاسيو الدنيا إن هالكاس اللي نعيب بدن وكلا كلمة وحا حقيقة إن مدحونها سعيد عبد الله الدني ودوان وصفريا هالكاسي إن دبي وحاسب حقته الله رايح اللي جاني أي تلماميسا إن حلقان سعيد عبد الله الدني وقتك وبحي أن ستاس اللوغين مسؤول كان كاترسان مدحتو يدا قروي أيانا تلمامي أصقو إنو قيب كان نقندونا سفرك سعيد عبد الله الدني إيكوة شهن أبو دبي سفرك سعيد عبد الله الدني وكتغيو ودنك إمارات كعربتا أيانا كسو بيق بيا حلو دوان أنا السهمين أكوسو ميا قبل كقردفو دعا حيبها فوق مامول كبوتلان وررك صبحي أيانا الشاقيا انسا لقي عيدان أنا لقى سمين أيو هالكاسو إمارات كعربتو yeelan doono madaxweynaha dawlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Hiddane ayaa xiriir wanaagsan aan la lahayn dawladda federaalka Soomaaliya taas beddelkeedana xiriirka kala dhaxay Imaaraadka Carabta ayaa marba marka ka dambaysa si hagaagaya kaasi oo aysan xilligaani aan ka warqabin dawladda federaalka Soomaaliya waxaana tilaabadani ay ku soo aadaysaa xilli dhawaan maamulka Puntland uu sheegay in uu u dhaqmayo sidii dawlad ka madax banaan ee Soomaaliya inta dastuurka dalka aan laga dhamaystirayo balse taasi si weyn ay kaga soo horjeestaan dhinacyada federaalka waxaana tilmaameen in tilaabadan ay noqon karto mid aan la qaadan karin وأعتقد ودي الوحالة سعتنا وررك Somali Live Media مركنا أنا كوريا وقوي أيا كنا وقضيت اللابسي هذا كجنة حسي حلقاني مريكا كأي حلو فديسة أنا كوريا وقوي أيا شكتي إن أيسن أنا تشابك قادي دونين أنا أقدم بين جنتالذا أنا بلاستيك أنا السكاكة لجوشة قاردها تاسي أو أي ولتش دوه إن أي سيحو تنسى أود إذا أنا وردا نوكلييركا كدن dawladaha ay xifaaltamaan iyada oo ku hanjabtay in tilaabo dheeri ah oo awood u yeelaysa oo ku aadan arimahani ay kaga jawaabayso in dawladtuska military la qorsheeyay in Mareykanka xilligaani u dhaxaya Mareykanka iyo sidoo kale Kuuriyada Koonfureed tijaabada gantaaladan ayaa la sheegay maalinta sabtida ah in la soo bandhigi doono toddobaadka soo socda sidoo kale toddobaadyadii la soo dhaafay ugu horeeyay gantaalada waqooyiga tan iyo kowdii Janaayo ee sanadkan ayaa la tilmaansan yahay in la doonayo in hogaamiyaha wadankaasi aan Kim Jong Un oo asagu u adeegsanayo dowladtusyada ay dalalka xifaaltama aan fursad aan lagu balaarinayo awoodda nukliyeerka ee dalkiisa ay sii qaadayaan iyo tilaabada ay ku muujinayaan awoodooda la macaamilka mustaqbalka Mareykanka wakaalada wararka ee Kuuriyada Waqooyi ayaa si rasmi ah u sheegtay in daafurkaani aan loo qorsheeyay أن اللغو حقيقية كالسوني دا هوبكا يديار غروغا داغالكا حوغان كوريا دا أن ماداما دالكان ويهميد أساقو سيادة ورحي فالتما لنعيا دا كالي كوريا دا وقويا أيانا أيادا وحاي سيوانو عبسي غاليسي حلغان مرايكن كايا لنعيا دا كالي حلوفة ديسا ماداما ايكا عبسي غابان لنعيا دا نسامين تاوينيا كان لنكار تارنتان ودهان داوذا لوريكات كالي سعوتين channel keena Somali Live Media waa naga intaas fadan daawada muuqaalkan dugso gaarsiiyay share gare si aanu la saaxiibaadinko kala mahadsanidin.